tartan loo qabtay shaqaalaha shirkadda Soyuzum Cable oo dhanka kubadda cagta oo sanadkii afraad oo xilliida si rasmi ah loogu qabtay ayaa lagu soo gabagabeeyay garoonka Cali Galle ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Tartankan ayaa ahaa mid shirkadahani ay si xilliid ah u qabtaan afartii sano ee ugu dambeeyay. Tartankan waxaa ka warbixiyay mas'uuliyiinta shirkadda Soyuzum Cable. Ilaahay rabbil caalamiin wa salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam. Sida Xasan ka dhawaajiyay waa sanadkii afraad ee qayb ka mid ah shaqaalaha shirkadaha Soyuzum Cable ay qabsanayaan kubadda cagta. Annagu haddaan nahay maamulka shirkadda kale waxaan wadnaa kii shaqaalaha caadiga ahaa oo wiigan bilaabmi doona. Farxad bay noo tahay inaan joogo markii kalkii afaraad kooxdan shaqaalaha ee shaqaalaha cuslaaday ahi ay qabsanayaan kalkoogii afaraad. Waanan u hambalyeynayaa halkaana kasii wadan leeyahay shirkaduna way garab taagnaan doontaa idam alleh. salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi salallahu calayhi wasalam. Maanta oo jimca waxaynu garoonka Cali Galle joognaa xafladda bogoodinta hambalyeynta tiimka cuslaada ee shirkadaha Soyuzum Cable. Waan jeclahay inay tahay xiskoogii afraad sanadkii afraad oo xidhiidha. Waxaan aad u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda sida wanaagsan ee ciyaartan galabtan ay u soo muujiyeen. waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa walaalkay Cabdicasiis Rukuub oo ahaa ninka iskugu keenay ciyaartooyada cuslaaday iyo kuwa fududba inay ciyaaraan jirkoogana ay dhisaan si ay firfircooni shaqadana ugu dareemaan. waxaan leeyahay walaalkay aad iyo aad baad u hambalyeysan tahay. waan ku bogaadinayaa dhammaan inta guuleystay tiimka guuleystay iyo tiimka laga guuleystayba waan hambalyeynayaa. ka waxaan leeyahay xaggaa kasii wada. salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. marka hore waxaan u mahadnaqayaa casaa wajallaha. marka labaad dhammaan kooxda waxaan u mahadnaqayaa si guud iyo si gaar ahaanba Soyuzum Cable gaar ahaan soo dhammaantiin waad mahadsan tihiin saad noo garab istaagteen. waxaan kaloo u mahadnaqayaa kooxdan dhalinyaro waa sanad guuridii afaraad aanu ciyaarayna xidhiidha. waxaana noo suurto geliyay guddida kooxda niman muddo kale ay ku jiraan saaliyaa jirgeed ama sanadkii afaraad ee xidhiidha aanu ciyaarno. macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada Kaynaan. haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afar gees, haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afar gees, kadib dooro 0 oo xidmada casriga ee Kaynaan. waxaa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afar gees, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. macmiil waad ku guulaysatay xidmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah